abuurkii aan breega lahayn inta waa sii weynaada, weliba kor u sii kacday. Dowladaha Afrika waxaan joognay shalay 14, maanta waa boodno, waxaan maraynaa 13, koraan usii soconnaa. Inaan kow noqonaa cabsi nagu ah annaga dhan, kow hadda waxaa noo ah annaga South Africa iyo Masar ayaa ah, Tunisia naga horreysay annagoo ayadoo ahayd 13, maanta annaga meesha ka qaadnay Tunisia 14 ay noqotay. Hadda walaalayaalow, waa idin baryahaya, maanta baryaan weyd meesha inaa idin baryo oo idin ka baryo inaad dhegihiina furtaan oo dhegaha u furtaan, wacyigelinta inaad dhegaha u furtaan ayaan rabaa, oo aad xoogga saartaan inaad talooyinka siday yihiin aada u qaadataan una fulisaan. Arrinkaas wuxuu noo wada tiri doonaa inaan nafteennana badbaadinno, ummaddeennana badbaadinno, qarankeenna badbaadinno, yaan kaloo badbaadinaynaa adduunka dhanna badbaadinno. Bal u fiirso aayadda qur-aanka aan xusuusan, waman axyaaha fakaannamaa axya annaasa jamiica, qofkii hal wanaaga sameeyey oo naf badbaadsay adduunka dhan isagoo badbaadsan, inta nool oo dhan isagoo badbaadsay, dadka nool oo dhan uu la mid yahay. Haddii awooddaas iyo ajarkaas Ilaahay na siiyey, maan ka faa'iidaysanno oo annaguna isbadbaadinno. Arrinkaygaasu wuxuu ku wajahan yahay qof kasto. Qof kasto oo Soomaali ah ayuu arrinkaasi ku wajahan yahay. Qof kasto oo muwaadina ayuu arrinkaasi ku wajahan yahay. Waa mas-uuliyad wadareed, waana mas-uuliyad gaar ahaaneed, waa mas-uuliyad wadareedoo haddaan qof walba gurigiisa iyo intuu mas-uulka ka yahay uu sida tilmaamuhu yihiin ay raacaan, hadda waa wadaro, waa isbadbaadinaynaa. Waa mas-uuliyad qof oo hadda qofkii mas-uuliyaddu saaran tahay waa inuu mas-uuliyaddii uu si fiican uga jawaabo oo si fiican u fuliyo weeye. Taas waa iga mid. Weli waxaan ku celinhayaa dhallinyarada waxaan maanta ka rabaa inay noqdaan badbaadiyaha qaranka iyo badqabka dadweynaha. Badbaadiyaha qaranka inay noqdaan iyo badqabka dadweynaha aan ka rabaa maanta, oo aysan noqon dilaaga dahsan. Arrinkaasi waa nagu soo laalaabanayaa, annana waa ku laalaabanaynaa. Dhallinyaradu waa inaan si gaara ula hadalno wey. Cudurkaani hadduu naga galo meelo khatara, hadduu naga gaaro oo sida matalanba meelaha agoonta lagu hayo kale, hadduu naga gaaro xabsiga, hadduu naga gaaro meelahaas, ilaa hadda intaasaano IDB-ga dadka soo barakacay hadduu naga gaaro, runtii wax way khataran gelinaa annaga dhan. Oo waxaan qabanaynaa waa ka kacay noqonaysaa. Marka si dadaalku u socdo, dowlad waa la dadaalay oo maxaa lagu daray wacyigelinta xoogga badneed oo socotay, waxaa lagu daray usbuuc kale. Intaasba waxa weeye in dadka qof walba gurigiisa loogu tago, qof walba gurigiisa uu fahmo. Waxaan mar kale ku celinayaa masaajidyadii. Waxaan ugu celinayaa masaajidyada iftaa ka soo baxday, iftadii ka soo baxday in sida ay tahay loo fuliyo weeye. Waxaanan codsan lahayn oo ka codsan lahayn maamulka gobolka inuu arrinkaa xaqiijiyo, inay ay saas u fusho. Walaalayaal, baabuurtii weli waa la iska wada raacayaa. Shalay waxaan isniri, baabuurka iska fiiri, haddaad aragtay inuu buuxo ka joogsa midka kale sug. Annaga dhan oradaan ugu jira, oradka aan joojinno, nafteenna aan badbaadinno, oo aan iska warqabno, oo aan iska hakinno in cudurka uu nala kulmo. Baabuurka iska fiiri, bajaajka hubso inaad kaligaa tahay. Bajaaj hal qofaa loogu talagalay, hadday u badato laba qof, laakiin hal qof ku raaca. Lacagta la leeyahay waa la dhaqaalaynaa, wallaahi xanuunkay kaaga baxee. Wallaahi inaan hal daqiiqad oo madax xanuun ku qabtay ama qandho tiro badan ku qabatay, lacagta aad leedahay waa dhaqaalaynaa, wallaahi inaysa kuu goyn. Sababta caafimaadka lacag laguma soo gado karo, ilaahay baa og. Waa hibe ilaahay baxsho weye. Haddii hibada ilaahay baxshay, anu waxaan aqaanaa waa nin $100,000 ayaa ka baxday, madax xanuun uga baxday. Maanta dab waxaa loo soo qoray aspirina la yiri, maalinta hal xabo cun. Marka caafimaadku ma sahlana walaalayaal, caafimaadki aan lagu ciyaarin. Caafimaadku waa hibe ilaahay baxshee, aan dhowranno oo aan dhowrno oo aan nafteenna ku dadaalno oo aan nadaafadda ku dadaalno oo aan ku dadaalno nadaafadda deegaanka aan ku dadaalno, midda shaqsiga aan ku dadaalno, midda deegaanka aan ku dadaalno, nafteena meelaha la isugu imaanayana aan ka leexanno oo ka tagno.